يا مركا فرست افراح باليدها معلمت بانها وحن برا مادده كيمستري سكول وادي سنسناري كويالان او هاي سكول باندغا مركا غبر سوماليات دين عيدان وان كهدلي كرا هوينا وانا هيلم يرو 11 يرو سو دا غروغا اي جوغا هوينا وان دين عيدان وان كهدلي كرا حالي را معلمت وانا دد او دا ير او هاي سكول a lot of things بدل بدن برمرا يو مسكح دو 100 miles ان اغو كسعوتنا وان لشقا يا سو دين عاسنا وان كهدلي كرا مركا المها سوماليدا One thing as a parent, first, how do I see well that I have in our Ohadlo, Gobar Somaliad, or what the Gankuso Corte, Hanima, the Lobby Tonson Markajiro, the biggest disconnect, Warat Kilma, Udahe, how I wear it, Marke, what the Gan first, a Madan, survival mode, Bekuchuran. ilmaha waqti uma hayaan shaqo aadayaan ilmaha korinayaan ilmaha marka waxa ku dhacay waarid la aan iskoolka iska aadayaan shaqo maxay markay imaadaan library mise meel baa lagu tuurayaa dugsi baa lagu tuurayaa laakiin ilmaha saaxiib lagama dhigana lama hadlayo qof maxal yiraada oo waarid oo marka sameesho joogo oo ay isku hadlayn karaan ma haystaan qof maxal yiraa cunta siinayaa cuntaan ku siiyo guriga waan ku dijiye dhar waan ku siiyo maxaa kala iga rabtaaba meesha imaanayso marka uqdad iyo waxba meesha maxal yiraa imaan karo qof oo meel safe place baan horta fikir iskoola safe place hadaa teenager tahay oo dhibaatan badan marayso baarigaada isbedbelmayo wadan cusub aad degan tahay waaridkan maxaa la yiraahdaa ay isfahmeynin iskuulkana maybe ay isfahmeynin qof aan la hadashid oo ku maqlaayo ku fahmayo inaad haysanin meel kale aad ka raasanaysa marka kalgacaylka iyo xubigaas aad la adahay familyga mise reerka aad ka la adahay dadka aad la sheekaysanay lahayd so the biggest thing aan rabaa aniga inaan weydiiyo marka dadka waxa way ilmahan yarka maxaa ku kalifaayo inay gang violence maxal mise gangs inay aadaba maxaa ku kalifaayo maxay la yihiin maxay raadinayaan soo meesha maxal waxaan ka hadlay waaridka waxay suubinayaan hooyooyinka maxal yiraahdaa waxbay suubinayaan aabooyinka ma joogan hooyooyinka xataa maxal yiraahdaa completely miskeen innocent maaha soomaalida hablaha yarka waxaan ku wada sheekaysanaa hooyooyinka wiilashooda way jecel yihiin gabdhahooda laakiin si rasmi u koriyaan gabdhaha mas'uuliyad ba saaran yaraanta wax badan baa la baraaya gabar baa tahay saan isku dhoor saan suubi isku xishow ceeb all of this laakiin wiilasha just qadka ka baxayaan waxay rabaan bay iska suubinayaan mas'uuliyad dhan ma saarno you know waxay wiilasha waxay dareemaan wax kasta iska suubinayaan marka ilmo yar waxaad haysataa ilmo yar maamooyinka haysta maamooyinkan maybe survivor baa ikana ku jiraan ilmo yar meesha jooga oo accountability after accountability hadda Soomaali maxaa lagu dhahaa accountability mas'uuliyad like saareen oo waxay rabaan iska suubinayaan you know gabadha guriga joogta wax ka soo subna school bay aadaysaa maybe guriga hooyana take care gareenaysa masuuliyad ba saaran early in life bay gabadha waxay baranayaan responsibility masuuliyad waxay tahay bay early ku baranayaan wiilashana later on in life it hits them later on marka maxali wadan kala joogta oo maybe talkaada ay wax ay lacag ay ka bixin karin oo sharci uu jiro oo maxali lagu xiraaya hadaad maxad dambi gashid you know but responsibility masuuliyad may baranin accountability marka hore markay qalad galaan you know lama dhihin qalad ba suubiso punishment kan inaan qaadatid waay so that's the biggest issue anigu waxa ifraahan anigu gabar Soomaaliyeed anigu hooyo anigu macallimada waxa ii muuqato inay wiilasha Soomaalida ay waarid haysanin ayna masuuliyadna haysa la saarin ay just maxali waxay rabaan iska suubin karaan wax celiyo ay haysanin That's the biggest issue. Marka maxaa ku kalifaayo? Marka maxaa ku kalifaayo? Wiilashayna gang violence, a gang ay join garayaan is the biggest question. What are they lacking? What are they looking for? Where are they finding it? An wax baan u sheegnaa kaliya saas suubi, saas ha suubinin. Raag xariir maxal yiraa kalgacayl iyo saaxiibnimo lama suubino. Ilmaha ma ku su'aalo badan qabo oo mise jirkiisa isbedelmayo, iskuulka wax la kulmayo, dad kale oo dhalinyaro da'diisa wax la kulmayo, qof uu qof ka weyn oo waayay arag nolol soo maray oo maybe solution ka hayo, kam kalsooni uu ku weydiiyo ma haysto. You know so information ka meel kale ka helaya, mise internet ka helaya, mise ilmaha ayako la ag oo ayakana waxba ogeyn buu ka helaya. The solution aan waxa ay ila waaridka inay ilmahooda xariir dhab ah, xariir kalgacayl ah, saaxiibtinimo ah oo kalsooni inay la abuuraan oo markuu ilmaha maxal yiraahdo a lot of problems uu dhimaraayo meel uu aado qof maxal yiraahda oo la hadlaayo oo maxal yiraahda judge like who's not going to judge them or ku dhahayo maxal yiraahda like who's not going to make them feel bad about themselves you know that's what they need and I think as a parent and as a teacher I can speak on that marka ilmo yar oo high school maniga way la sheekaystaan waxay waaridkooda u sheeginay bay ii sheegana a lot of times ilmaha waxa fiican adiga inay wax isku weydiiyaan adiga inay kula hadlaan because safe place what because what jacaysha ilmaha waa dhashay waa jacaysha obviously you know waxun like waxun uma sheegis waxun lama rabtid but it's important inay adigu aamini karaan kalsooni kugu qabi karaan wax kasta kula wadaagi karaan
Thank you.